waxaan kula wadaagayaa qisada faa'iso gabartii ninka loo moodaya isla markaasina magaalada muqdisho iyada iyo booliiska ay kqhaatin kala taagan yihiin booliiska ayaa marka uu istaajiyo indhashareerka laga qaado ayaa waxay yidhaahdaan nin ayaa tahay oo xijaab iyo indhashareer soo qaatay mar ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay isla markaasina la yidhi waa nin diyasbara ah oo indhashareer iyo xijaab soo xirtay maxaa kala qabsaday booliiska magaalada muqdisho iyo faa'iso oo wejigeeda markii la arko loo moodo nin rag ah oo labaxaniyood ah faaisa ayaa tihi sidaa caadada ahaed anigoo shaqadieda ku socday isla markaasina bajaajka soo qaatay ayaa waxaa ku soo dhacay jagboonti ku yaalla deljirka dahsoon islamarkaasina booliiska ayaa y qabtay ayay tihi askartii joogtay ayaa istaajisay ayay tihi indhashareerka qaad ayaa la yidhi isla markii markaa indhashareerka iska qaaday ayuu askari kamid ah yidhi soo deg markuy dhahay soo deg oo aan soo degay ayuu yihi wa lagaa shakiyey islamarkaasina indhashareerka markay qaaday ayuu yidhi nin ayaa tahay durbadiiba ninkii askariga ahaa ayaa taliyihiisa wacay waxa uu yidhi taliya waxaan kaa rabaa waxaa qabtay ayuu yidhi nin indhashareer iyo xijaab soo xertay hortaydana taagan isla markaasina waa nin diyasbara ah ayuu yidhi oo indhashareer iyo xijaab soo xertay taliyihii ayaa amar ku siiyey ninkaasi xijaabka watawaafaa'ise iyo nin askariya in lagu soo daro islamarkaasina xabsiga la keeno xabsiga ayaa loo soo waday taliyihii ayaa kaga horreeyay halkaasi markii halkaa la geeyo waxauu yidhi allaylahe waa nin indhashareer iyo xijaab soo xirtay magacaa markii la yidhi waxay tihi fa'isa ayaa lay dhahaa durbadiiba asigana waxa uu yidhi waa qurbajoog dumar iska dhigaya oo nin rag ah taliyaha gabar ag taagneed oo aanan wadan dareyska booliiska ayaa waxa ay tidhi qofkani waa qof rag ah isla markaasina dumarka qaarkood ama ragga tababarka ku soo qaata dhanka iyo al-shabaab ayaa sidaan u adag ayay tidhi isla markaasina waa nin hase ahaatee wuu ku qaraabanayaa in uu gabar iska dhigo markaa taliyihii ayaa yidhi orowod ee qolkaasi geey soona baar inay gabar tahay gebadhii ayaa ii hanjabtay ayay tidhi iyadoo hanjabaadeeda sii wada ayaa waxa ay geysay qol ay jiifaan shan dumar ah shantaasoo dumar ahna waxaa laga yaabaa ayay tihi in ay daalnaayeen amaba ay aaggaas ka shaqaynayeen dumarkii markii la geeyey ayay waxay dhahday dumarow halkan kabaxa ninkan ayaa lagu baarayaa markaas dumarkii ayaa yidhi haddiiba nin rag uu yahay maxaan kabaxaynaa halkaan ku baar ma baxayno marka gabadhii askariyadda aheed ayaa tidhi banaanka ubaxa qofkaani inuu dumar yahay iyo inuu rag yahay ayaa la kala baarayaa laakiin waa nin rag ah oo xijaabindhashreer soo qaatay gacmaha ayay ila gashay ayay tidhi meel kasta ayay taabatay tinta ayay ka bilowday markaas ayay aragtay inaad tindheerdheer oo badan aan leeyahay markaas ayay tidhi timo badan ayuu leeyahay gebdhihii meesha jiifay mid ka mid ah ayaa waxa ay tidhi taliya ha fiirina timaha dheerdheer hadda ka hor nin la qabtay oo xijaabii indhashareer watay oo dhankaaya al-shabaab ka yimid timo dheerdheer ayuu lahaa ayay tihi ee waa nin rag ah ee si fiican u baar ayay tihi gebadhii taliyaha aheed amaba booliiska aheed ayaa gacmaha ku sii waday si fiicanna usii taataabatay si ay u baarto qofkani inuu rag yahay iyo dumar inuu yahay mid kale ayaa soo booday oo wuxa ay tihi qofkani waa uu tababaran yahay hadduu naag yahayna tobabar xooggan ayuu qabaa hadduu nin rag yahayna waaba nin rag ayay tihi kuwa saas u hadlaya waa gebdhihii meesha jiifay iyo qolkii lagu baaraya faa'isa faa'isoo hadalkeeda sii wada ayaa waxa ay tihi gabadhii ibaaraysa go'aan ayay qaado waaysa qalqal ayaa galay markii ay dumarka geeska jooga midba mar ay hadlayaan islamarkaasina mid ayaa tihi tobabar xooggan ayay soo qaadatay waxaa laga yaabaa inuu yahay kuwa xagjiriinta ah hase ahaatee gabadhii baaraysay way shikisay oo waxay tihi qofkani waa qof dumar ah maadaama ay maa si fiican u taataabatay faa'ise ayaa lagu yihi dharka iska siib waxay tihi dharka siibi maah haddii aad baaritaankayga ku qanci waysay fadlan ii gubbi meelkaa sarrayso si baaritaankaaga ka fiican laygu sameeya ayay tidhi gabadhii taliyaha aheed ee baaritaanka waday ayaa taliyaheedii wacday waxayna ku tidhi taliya qofkani waa qof dumar ah ma ahan waa nin rag gabadh geeska joogtay ayaa tidhi qoftani haddii aad sii daysid hadhow haddii ay wax gaysato adiga dushaada waa ogow gebadhii ayaa ku adkaysatay inay sii baarto mid ayy ayy ka mid ah gebdhihii meesha jooga ayaa waxa ay tihi ninkani cilaan ayuu marsan yahay waxaa soo baxay rag cilaan marsanaya xijaab iyo indhashareer wata islamarkaasina dumar iska dhigaya si kastaba ha ahaatee gabadhii taliyaha aheed ayaa waxa ay tihi waraysi ayaan kaa qaadaya faa'ise waa ay diitay waxay tihi adiga baaritaan oo keliyaha ayaa ku eg tahay haddii waraysi layga qaadanaya haydadaha amniga ayaa waraysi igaa qaadaya ayay tihi oo baaritaankaada sii wado si kastaba ha ahaatee taliyihii iyo gabadhii wax baarayey iyo gabdhihii meeshaas joogay waxaa u caddaatay faa'iso inay tahay qof dumar ah maadaama si fiican markii loo baaray ay noqotay qof dumar ah oo leh wax kasta oo u dhammaystiran dumar laakiin wejigeeda looga shakisan yahay inay tahay qof rag ah sina ay u adag tahay faa'iso cillaan ayaanu u marsanaa haddaba faa'iso oo ku sugan gudaha magaalada muqdisho ayaa qisadaasi kala kulantay booliiska soomaaliya way aamini waayeen waxay yidhaahdeen waa nin diyaasbara ah oo soo xirtay indhashareer iyo xijaab isla markaasina qolada kawaariijta ah ka tirsan bal ka waran gabriy adigoo bajaaj saaran haddii arrintaasi la kulmi lahayd markii inashareerka lagaa qaado wejigaad oo u ekaada nin rag ah kadibna laguu dhaadhicyo dhanka iyo xabsiga lagu yidhaahdo waxaad tahay nin adigoo qof dumar ah maxaad samayn laheed dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka